iimaanku shaygu qiraa lagu qabaa in raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qololkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha qur-aanka iyo sunnaha la ysku ladhayaan la kala qaadin qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وسورة البقرة آية صدحية طبعا قال الله تعالى وإذا قيل لهم مركا لقول هذا منافقين آمنوا الرماية كما آمن الناس سيدا أصحابته الرمايين وكلاء قالوا حورنا يا منافقين أن نؤمن ميان الرمينينا كما آمن السفهاء سيدا الرميين ذلك عقلك قابا يوكلا أصحابتي كل شيء يكون عقلك قابا ألا أبو لهيد هو يا إنهم يجوا منافقين هم السفهاء وكو عقل قابا يجوا بأكو عقل قابا ولكن لا يعلمون مقرنا إياه. وإذا لقوا الذين آمنوا ذلك إلهي الرميين مركي لكل مانا قالوا حيورنا يا منافقين آمنا إلهي بان فرميني ورنيا وإسكا شهادنيا وإذا خلوا مركي لقون نغضان إلى شياطينهم منافقين تودواوين مركي اسكو قون نغضان قالوا حيورنيا إنا معكم أنكو إذن كايان وإذن وهلينينا وإذن لترنا ومنافق لماذا إذن لقبنا إنما نحن مستهزئون وأنو كل ديلين كالذا sidaasay muuminiinta waan ku dheeldheelaynay munaafiqiintii buu halkan ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala iyo inay yihiin dad beenaalayaala munaafiqu run ma leh waa nifaaqa laftiisa ka soo horjeeda runta marka asxaabtu way waanin jireen siduu rasuulkuba u waaninayay sala allahu calayhi wasalam waanadu waxay ahayd ilaahay rumeeya oo iimaan saxa rumeeya marka qowlka muhiim ee qaa'ilku muhiim ah qowlkan qiimaha badan baa munaafiqiinta loo geysanayay aayaduna waxay daliil u tahay noo cadaynaysaa mar walba kelmadda xaq inay jirto oo dadka xaq loogu baaqo oo gaal iyo munaafiq midnaba aan looga habranin waayo waa amaana marka asxaabtu iyaga oo munaafiqiinta waaninaya saasay ku odhan jireen aaminuu كما آمن الناس كإيمان الناس ضدك سير رميان أصحاب سير رميان وكلا مركا إيمانك يسكب ما هي إيمان الصحابة رضوان الله عليهم إلهي بها تسكية أما أماني أصحاب إيمان كودا فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا الدور رميان سيدا إذن كون رميسان وكلا ويهنونين وأنا ذا ويدي ذا نوحي هذا سيدا في السفهاء أنا أقول رمين مين سفهادو waxay ula jeedaan Ammar Bilal Khabbab Suhayb asxaabtii waaweynaa iimaanku qanjaha joogay ee quraan iyo xadiis ba ay amaaneen kuwaasay sufaha ku tilmaameen marka gaalku waa akbar safiih ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه دينت النبي إبراهيم وحنا عيب لهاي القفك السفيهة مركز سفهاد عقل قابنانته قال لماذا كجرته قال كينا قفك مؤمن كابو سفيه كشيغيا اسلام marka waxaad ka fahantay beenta waxa uu heliyaa inay yihiin kuwo isla weyn ama waxaan ahayn soo haysta waxa kale oo ilaahay uu ku sifeeyay jahli walakin la ya'lamun ma garanayaan cilmi ma leh cilmigu waa laba qaybood oo cilmiga aan ilaahay ku barayn in aakhira ku barayn in xaqiiqadaada ku barayn cilmi lama yidhaa waa cilmiga maadiga adduunyada قال إلهي وقرأوا حري يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا مقال كالدنيا وحويك يقانا وإنك أركينو عري يقول بوحوي كل قاتيه وهم عن الآخرة هم غافلون لكن علمي آخرة لقوا براني إلهي كبري ما يقانانا ووحيا ولكن لا يعلمون مركي لك كل مان هدبا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم
qaybtaa dambena waxay tilmaamaysaa inay yihiin kuwo laba shakhsiyadood leh qofka muuminka hal shakhsiyad buu leeyahay meel loogu soo hagaagaa buu leeyahay fi saraa'i wadaraa wakhtiga dhibkiiyo dheeftaba farxadda iyo naxdintaba meel baa loogu soo hagaagaa laakiin munaafiqu meel loogu soo hagaaga ma leh maalin walba awrkiisu ku kacsanaya ama wixii maslaxadiisa ah ayuu isleeyahay dhinacan u dhaqaaj kii ashahatay wuu la ashahatay kii gaaloobay wuu la gaaloobay waa waxa siyaasadda casriga loo yaqaano mabda' joogtaa ma laha bay yidhaha siyaasaddu ee maslaxad joogtaa bay leedahay waa nifaaq qofku haddaanu mabda' joogtaa lahayn dee muslim maaha waxa aayadda ilaahay uu ku caddeeyey kolkay mu'miniinta la joogaan waa mu'min baanu nahay waa shahaadanay gaalada kolkay la joogtaan gaalaanu nahay bay leeyihiin markay la joogaan taasina waa jariimad waa dembi kale ay galeen macnaha qofka waxaa la doonaya inuu ka mid noqdo min asxaabi almabaadi laa min asxaabi almasaalix qofka muuminkiihi waa saaxibu lmabda mabda buu leeyahy oo kaasuu ku dhimanayaa ku noolyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun kaas islaamnimadaasuu ku nool yahay waana ku dhimanaya kan kalena waxa weeyaan maxaan wax ku helaa xaggee wax laga cunayaa xaggee kursi laga helayaa xaggee magac laga helayaa saasuu socdaa aayaddu waxay caddaysay dadka qaarkood oo insiga ka mid ah isagoo ifka jooga in shaydaan lagu sheegi karo waidaa khalow ilaa shayaaiin shaydaan waxaa la yidhaahdaa almarada qofka maaridka ee madaxa adag jin iyo insiba ayaa la yidhaahdaa shaydaan marka insiga qayb ka midabaa dadka mufsidiinta ee dhulbiiska ee gaalada waa shayaaiin bale waa shayطana fulaan wuu sharbatay wuu madax adkaaday xaqii buu diiday شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا سورة الأنعام جن ينسي شياطين تودي سوى حيونيس وحكى الصوم مدحت كذانا والصداع نبي محمد عليه الصلاة والسلام يقول الكلب الأسود الشيطان أي مدو بيسقى الشيطان ووحبا صوم مدح هذا لقنا حور بطن إنما نحن مستهزئون gaaladiinaanu la jirnaa laakiin muslimka waxaanu ula shahaadanay waanu ku dheeldheelayn dheeldheel bay naga hayda dhab nagama ahayn inay moodaan inaanu la jirno oo isku kaaya haleeyaan oo waxna siiyaan jeedadu intaasay ahayd allahu yastahzi'u bihim ilaahay baa ku dheeldheelaya wayamuduhum wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim baadidooda yacmahuuna iyaga oo ku wareersan ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye اشتروا الضلالة بادي بيكو إبسدين بالهدى هنون فما ربحت تجارتهم باع مشتري قوداسي أما قناعسي قوداسي مو ربحين معناه ما فائدين وما كانوا مهتدين ما نهمونين استهزاء قودو ومد بلا معنى ومد حد كذبة ومد حق الرأى استهزاء إلهينا ومد حق مركز صفاتك aayaadka ku soo aroora ama axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aanka mar hadduu ilaahay isu sugay waa in loo daayo laba qaybood baanay u qaybsan yihiinoo sifaal sidoodaba kamaalu leh oo mar walba aan wax nuqsaana lahayn sida alraxmaan alraxiim alghafuur sidoodaasee ilaahay magac iyo sifo ugu yihi sifaadka qaarkoodna qaydka marka dabar loo sameeyo ee wax lagu qaydo ama wax loo idaafeeyo ayay leeyihiin ammaanta waana siduu qur-aanku u isticmaalo iyagoo qaydan ama dabran buu isticmaalaa haddii laakiin gooni loo saaro dhaliil bay yeelanayaan taasina sax maaha oo dee siduu qur-aanku u daayin waa in loo daaya almakru waalkhidaacu waalkaydu waalistihzaa waa ereyadaas weeye innahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan sida halkan oo kale allahu yastahzi'u bih wayamkuruuna wayamkuru allah marka sidoodaa loo daynaya laakiin qeydkaasaa la socda oo lama odhanayo allahu mustahzi'un wa mukhaadicun wa maakirun ereygiio saa u mutaxan oo aan dabranayn lama isticmaalayo laakiin waxaa loo isticmaalayaa khaadicuhum mustahzi'uhum wa yakiiduhum saasaa loo isticmaalaya idaafadaas iyaday la socoto idan markaa ammaan wey marka istihzaaga ilaahay ama hadduu ku dheeldheelay waxa weeye mid ay xaq u leeyihin
وأن كودي حقرنا أهين كإلهي معناه وحو كوغو أتكان دونا إرين أما دادك قار كودو شبها وغو أتكادا صفة الإلهي بيو قادنا يعني صفة المخلوقين لمت مركاد داو كوغو أتكانيا لكن مركاد آمين سنت هذا قبطو وحو إلهي اسكو صفاي إنانو لمد هين وحا مخلوق وكدوية أو يساق أو قلمه ده كوغو لبادان ميسو ليس كمثل شيء وهو السميع البصير سيدا سمعي بصر ويسوق سوق وينغغ دوين سيدا سبا استهزاء iyo istihzaaha ilahayna u kala duwan marka xabad jiijidin bayna duwina bayna Allah yastahzi'u bihi ilaahay baa ku dheeldeelaya mid iyaga u qalma tusaala ibn Abbas baa bixinaya radiyallahu anhu Allah yaskharu bihim bulay ilaahay baa ku dheeldeelaya wa habru al-umma aalimki ummadda mufassir al-Qur'an saasu ku fasiraya marka uu sii fasiraa wuxuu yiri aakhira midalan marka nimankaasi ay yimaadaan munaafiqiintu ee muuminiintu ay jannada galaan albaabadii jannada loo furaya way sii gucleynayaan oo ardayana markay albaabka marayaan qam ayaa laga xidhaya waa istihzaagi way lugu aan halkaas araxda kaga jabeen suuratul hadiid hadaad akhrido waxa ay tilmaamay suurada aayad ku sugan ay xusayaan dadkii muuminiinta ay socdo iftiinkii iyo nuurkoodii wata يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات منافقين تي مركا أدون كيه بالذي يقاني الله صاحب كهاي تلك هاي أيها يسولنا يبلدات كان سراتي السي افتيم أيها إذن كنا دبقلا ويدبر لغنايا كل كاسائل هاي فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم وارده صوتين وفكي تلك هاينا إنو وذا تشوغني محال الله يركن نوغا بختيسينا الباب كان لغو قد مركاسا محال ليه قالوا بلا ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني إلى آخر الآيات مركا يقول صوب الدانسان يقول نوركا وحيدين كقادنا أن السوق أيال وحرايا واستهزاء كمت صاليال بدن باكرا مركا إلهي markii ay xumaanta doortay buu xumaantoodii u sii badiyay duqyaankooda ويمدهم في طغيانهم يعمهون هناك فرق بين العمى والعمه عمه ووريرك دوخاده وقفك دوخو جهيه لان واي العمى وين دلانت ان دلانت وي si kale hadii loo dhigo in dalaanta qalbiga ayaa la yiraahdaa al-amah يعمهون واستهل كانوا كلا إن دلأنت إن دهني أي وحكان نقضانا يسمى العمى هو اسم مقصوره ألف كاسيوكو تاجين إذا مركا لمن كاني قلبي كين دلاي المنافق قلبي وكين دلاي مركا قفك قلبي كين دلا ورير باكو دعا شهم لها سيدا قفك إن دهن بيلابا وقضى وخردن وسعود وقرنواي مركا همودي يعمهونها كوفا سرين وين دلاي لكن واحد كوفا سريسا وي وريرسين iyadoo in dhalaantii qalbigaba kulay baayt waxa aayada ku xigtaana ay tilmaantay ulaa'ika alladheena ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin waxa ay aayadaasina in ifkan dadku intay joogaan kulay ganacsi bay ku jiraan qofku waxna uu iibinaya oo uu sii bixinaya waxna uu soo qaadanaya dadkii baa kala duwan oo ku ilaahay hanuuniyay wuxuu iibinayaa wax qaaliya wax ka sii qaalisanna uu soo qaadanaya naftiisu iibinaya maalkiisu iibinaya waqtigiisu iibinaya cilmigiisu iibinaya ilaahi siiyay buu ka iibinaya ayuu ka iibinaya wax ka qaalisan oo dambi dhaaf iyo janno ana uu ku soo qaadanaya iyo hanuuna inna allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum على تجارة تنجيكم من عذاب أليم آيات كسي آخر سورة الصف كان كلا لكن إيمان لاوها إيبكي سوامح هنون كيبو كبحي وهلا بو صوقات وإيمان كيبو كتغي وقال نموقات وأخلاق حموقات وكايل هاي المام أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى بعضها تركية اشتروا بمعنى استبدلوا الضلالة بالهدى بترك الهدى
hanuunkiina halkaasay ku tuureen baadina way iibinayaan waxa la waxaa adduunyada maanta lala guclaynayo ee dawladda la guclaynaya ee hay'adaha la guclaynaya ee uu gaalwado waa intaas alaabtan xuniga iibso alaabta qaaliga tuura ilaahay ka taga oo rasuul ka taga oo diintiisa tuura oo dhaqan xumada iyo qaawanaanta iyo akhlaaq xumada qaata waxa la waxa macaan baa lagu saliday diidayaan waxa xunna way bedel qaadanayaan maxaa natiijadii noqotay famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin waa khasaare iyo hallow marka dib u eegto 10 tilmaamood bay aayadaha aynu soo dhaafay munaafiqiinta u sheegeen oo ilaahay uu ku sifeeyey 10 kaasoo la inoogu sheegaya inaynu ka firdhanaynu ka fogaano waa alkadib beenti alkhidaac khiyaamo alifsaad dhulbiisnimo alcujb isqancin iyo isla weynaan aldalaal waa hallow iyo baadi cadamu qabuuli lmawcida iyagoo waanada aqbalin atadabdub iyagoo gaal iyo islaam u dhexeeyo kolba dhan u cararaya alistihzaa iyagoo ku dheeldheelaya xaqa iyo ehelkiisa asafah caqli gaabnaan 10kaasaa ilaahay ku tilmaamay natiijaday dhexleenna waa maxay alkhasaaratu waaldalaalu waalxiiratu waalkhawf khasaare ay ku khasaareen wixii ay ganacsiga galeen iyo baadi iyo wareer iyo cabsi halka waynu aragnay khasaare haddii aayaddan u dambaysaa sheegtay hallowgana aayaddan u dambaysay aayadda horeba way sheegtay fii duqyaanihim yacmahuun wamaa kaanuu muhtadiin waa hallowgi xayrada iyo wareerkan iyo xayraannimadana waxaa sheegayaa maaluhum ka maali aladii istawqada naara khawfka iyo cabsidana waxaa sheegayaa tusaalaha ku sii xiga aw ka sayibin min asamaa markaa 4taa natiijo ama 4taa jawaabood bay heleen markay 10 tallaabo xun qaadeen marka dadow iska ilaaliya cudurrada noocaasa adhaxjabkaa iyo aakhira seeggaa iyo alla seeggaasaa lagala kulmaa iska ilaaliya waa digniin buu qur-aanku bixinaya marka halkaa waxaa kaaga muuqday inay mudan tahay cudurkaa in la iska ilaaliyo la yidhaahdo nifaaqa inuu waajib yahay tusaalo haddaba ilaahay bixiyo wuxuu uhi maaluhum munaafiqiinta tilmaantoodu ka maali ladii qofkii oo kale weeye ama jamicii oo kale ama kooxdii oo kale alladii kooxdaasoo istawqada naara dab shiday falamaa adaa'at maa xawlahu markii uu dabkii iftiimiyey maa xawlahu jamacaa wixii hareerihiisa ahaa dahaba allaahu binuurihim ilaahay iftiinkiibuu ka qaaday iftiinkoodiibuu ka qaaday nuurkoodii wa tarakahum wuxuu kaga tegay fii dulumaatin madowyaal gudcuryaal laa yubsiruuna iyagoon waxba arkayn summun waa niman afla summun waa niman dhegala bukmun way afla yihiin cumyun way indhala yihiin fahum laa yarjicuun ma soo noqonayaan iyagu marka waxa weeyaan qof aan dhegana xaqa u lahayn kuna dhawaaqi karayn arkina karayn natiijadiisu waxay noqotay inaanu soo noqonayn oo rajo lahayn marka laba tusaale ayaa ilaahay halkan uu ku bixinaya munaafiqiintu ay leeyihiinoo labadaba aad ku shabihi karto ama kolba mid aad ku shabihi karto ama iyaga kooxahooda aad odhan karto kooxdaasina tusaalahaasay leeyihin kooxdaasina tusaalahaasay leeyihin مثل soo horeeyaa waxa weeye munaafiqu wuxuu la mid yahay baa ilaahay u dad meel fadhiisto dab shito dabkii markuu hareerahoodii u iftiimiyay ee ay ku mafsuudeen habeenkii ayuu mudam ilaahay ka baqtiyay fi dhulumaatin la yubsiruun marka waxaad ka soo qaadaa adigoo meel qarfa ah jooga roobna jiro daruurana cirka ku shaqlan yihiin iftiinkana u baahan oo iftiinkii uu ku baxayo dam meesha ay tiraado 3 gudcur baa sameeyay gudcurkii habeenimada ama madowgii habeenimada iyo madowgii daruuraha iyo madowgii uu lahaa ku madoobeynta lagu madoobeeyay hadda wada qofku hadduu baadiye joogay uu garan karay haddii marka aad madow iska dhex joogto markaaga hore oo iftiin iyo dab aanad arag wuxuun baa ku yar bidhiiqaya wuxuun baad yara bidhaaminaysaa in yaroo madmadow waad arki karaysaa iftiinna yaryar waad luudi karaysaa laakiin haddii iyadoo iftiin weynu kuu baxaya dam lagaaga dhigo fartaadan ma arkaysa suuratul waxaad ka akhridaa nuur hadduu gacantiisa fidiyo qofku ma arkaya xataa
صدح راسا كل مو كايل هاي في ظلمات لا يبصرون marka munaafiqiina waa saas oo kale oo waxa weeye markii hore uu ashahaatay de iftiin baa u baxay iftiinka isagoo haysta ayuu gaaloobay meeshii baa ku madoobaatay marka gaalnimaduna madowgaas ay leedahay iimaankuna iftiinkaas uu leeyahay farqigaas u dhaxeeya waa tusaale cajiib haddii aad u sii fiirsato farqi baa u dhaxeeya hunaaka farqun bayna nuuri wa diyaa nuurka labada eray carabiga iyo diyaaga diyaagu waxa weeye iftiinka aadka u badan nuurkuna waxa weeye mid yar iyo mid weyn ba uu yeeshaa marka ilaahay xaq hore wuxuu soo yidhi falamma adaat haddana wuxuu yidhi dahaba allaahu binuurihim muu odhanin dahaba allaahu bidaw'ihim hadduu odhan lahaa daw-oodii buu la tegay iftiinkii waxaa suuragal noqon lahaa iftiinkii badnaa baa lagala tegay laakiin in nuura baa u hadhay marka laakiin halkan macnuhu uu yahay nuurkii buu ilaahay ka qaaday waxbaba uma hadhi weeye meeshu way madowda waayo daw-a ka badnaa nuurka waa latiifo jirta wey latiifada labaad ama faa'iidada kale waxa weeye nuur iyo naar baa jira markii hore istawqada naaran bahay dahaba allaahu binaarihim muu odhanin markii dambena ee muxuu yidhi binuurihim farqiga jiraa waxa weeye naartu nuurna way leedahay kulaylna way leedahay markii hore dab bay shiteen dabkaasi iftiinna wuu lahaa kulaylna wuu lahaa marka kulaylkii waa loo reebo iftiinkii unbaa laga qaaday macnaha uu tusinayo dahaba allaahu binaarihim aanuu odhanina binuurihim yidhi naartu faa'iidaday lahayd oo nuurkaabaa laga qaaday laakiin kulaylkay lahayd waa loo reebay arrinta mulaaxadada kale waxa weeye ama arrinta kale aynu fiirinaynaa nuur iyo dulumaad qur-aanku markuu xaq iyo iimaanka ka warramaya wuxuu idhaahdaa maxay nuur gaalnimada markuu ka warramayana dulumaad sidaasay to xaqu waa mid keliya faraarama leh mana filqana dadka xaq doonayaana way midaysan yihin waxa la yidhaahdo baadiduna waa ku nooc ayay ka dhigantay gaalnimadu waa imise nooc arrintaa kalena way ku jirtaa sababta nuurkana mid qura looga dhigay ظلماتكنا وحفر بدن لوغا دغاي وهذا ما اقوله واستغفر الله والله سبحانه وتعالى اعلم